السلام عليكم داوودي يا كوسو دواده برنامج كني دبلوماسي وين كو ايغينا وخي كدعي غودا دلك يوكرين مانتو هي مالنتي 122 ايتني ماركي دلك دولانكا كو سو قاداي روشكو دغالكا ciidamada ruushka ayaa la sheegay inta ay ku dhufteen magaalada kadeeda Mykolaiv inay ku dhinteen saddex qof inay ku dhinteen saddex qof shan kalena ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen gudiga magaalada Sutana waxay ka dambeysay maalmada shalay markii ay sheegeen in magaalada Khuchov oo waxay ruu jirtay iyadana ay shan qof oo kale ku dileen wasaaradda gaashaaniga dalka Ingiriiskuna waxay sheegtay inay macquul tahay gantaalkii habeen hore ciidamada ruushka ay ku dhufteen shopping mall meel ahayd oo laga adeeganayay inuu halka ugu dhacay si khalad ah meel kalena ay u wadeen warkan ayaan ahayn mid laga filanayo wasaaradda gaashaaniga Ingiriiska iyo dhammaan barar galbeedka oo aynu ku naqaano inay yihiin kuwa aan garowshii lahayn dowladaha ayaa marka ay dagaal ku jiraan waxa dhaca in khaladaad badan uu ka dhaco mararka qaarkoodna waxa lumo bartilmaameedyada loo wado madaafiicda iyo gantaalada kala duwan balse waxaan marnaba maskaxda bini'aadamka ka keeni karin ciidan qaran loo diray inay ka dagaalamaan dalina iska weeraraan shopping mall oo ay dadka adeeganayaan waxaan ognahay ciidamada qaran inay yihiin kuwa asluub iyo anshax leh tababaradoodana aana ka mid ahayn inay laayaan dad masaakiin oo waxba u geysan balse sida ugu dhow gantaalka halka ugu dhacay ay noqon karto inuu ahaa mid ku khaldamay maamulka ciidamada ruushka ay ka dhiseen gobolka Kharson waxay sheegeen inay qabteen xabsigana u taxameen duqii hore ee magaaladaas waxay sheegeen duqii magaalada hore inuu ka horyimid siyaasadaha dowladda ruushka uuna u haysto weli in halkan ay ka taliso dowladda Ukraine dowladda Ukraine waxay ku sheegtay xariga duqii magaaladaas inuu yahay mid afduubasho ah ugu dambeyn dowladda ruushka iyo kooxaha goona-goosadka waxay isku raaceen xilligii laga qaadi lahaa dadka aftida ay kaga mid noqdaan dalka ruushka sida uu sheegay la taliyaha duqa magaalada Mariupol waxa la isla qaatay 12 bisha 9aad inay noqoto maalinta dadka aftida laga qaadayo lana rajaynayo inay dhammaantood ku biiraan dhulweynaha ruushka sidoo kale dowladda ruushka ayaa ku soo beegtay taariikhdan xilligii la gubay daarihii dhaadheeraa ee dalka Maraykanka taasoo ujeedadeedu ahayd macno oo kaliya yeelanaysoo ah 12 bisha 9aad dowladda Maraykanku inay khasaarto halka dowladda ruushka ay dhul faa'iido diblomaasiyadda madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo habeenimada xal la hadlay golaha amaanka qaramada midoobay waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu yahay nin argagixiso ah waxna uu markan ka codsaday golaha amaanka qaramada midoobay in gebi ahaanba dowladda ruushka laga saaro qaramada midoobay hadalkaas ayaan marnaba noqon karin hadal ka soo yeeray afni siyaasi iyo weliba madaxweyne sheeganaya dowlad madax bannaan ma aha mid laga saari karayo qaramada midoobay iska badaa dowlad ku leh codka diidmada qayaxana hadalka meesha uu ka jeedinayo ayaa waxa fadhiyay danjiraha qaramada midoobay u fadhiya dalka ruushka waxna kama uu soo qaadin hadalka ka soo yeeray Vladimir Zelensky oo dadka ruushka u yaqaanaan inuu yahay nin waalan chancellorka dalka Jarmalka waxa uu sheegay cunaqabateenaha kala duwan ee saaran dalka ruushka in lagaga qaadi karo hal mid oo keliya madaxweyne Vladimir Putin oo ogolaaday in dagaalka Ukraine lagaga adkaaday dhammaan ciidamadiisana kala baxa dalka Ukraine taasoo ah mid aan dhacayn waxaad moodaa madaxda reer galbeedka inay ku jiraan ciyaar ama ay yihiin kuwa riyoonaya dowladdan oo go'aan qaadatay soona weerartay dal kale iyadoo aan gaarin go'aankeeda guushuna gacanteeda ay ku jirto sidee baad uga fili kartaa inay iskaga baxaan dalkii ay soo weerareen dowladda Turkiguna waxay dib loo noqotay codkii ay ballan qaaday oo diidmada qayaxan ahaa hadiiba dowladaha Finland iyo Sweden isku dayeen inay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO tan waxay timid kadib markii dadaal dheeraad ah uu sameeyay hogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO dowladaha Sweden iyo Finland iyo Turkiguna waxay isku raaceen heshiis wax ku ool ah kaasoo ay isu ballan qaadeen afarta dhinac oo heshiiska qaybta ka ahayd bay inay nabadgelyadooda qaran ka wada shaqeeyaan cadowgoodana isu dhiibaan tan ayay gaashaanbuurta NATO ku sheegtay inay dowladda Ruushka tusayso in dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay yihiin kuwa arrimahooda ku dhammaystay wada hadal sida uu sheegay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO-na tan waxay u muujinaysaa dowladda Ruushka inaynu nahay dad wada jira sidoo kale heshiiskaas ayaa gabi ahaanba soo gabagabeeyey toddobaadyo ay socdeen isu dhaarasho labada dhinac ah dowladda Turkiga oo dhinac uga dhaaranaysa labada dal iyo dowladaha kale oo reer galbeedka ah oo iyagu sheegay inay dabada ka riixayaan labada dal si ay ugu biiraan gaashaanbuurta NATO balse ugu dambeyn waxa uu sheegay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO sharcigu inuu yahay ka sarreynta leh ugu dambeyntana guuleystay isagoo mar walba sheegaya dowladda Turkigu inay xuquuq buuxda u leedahay inay difaacato danaheeda gudaha amnigeeda cid walba cadow ku ana laga doonayo inay ka soo jidbaxdo waxaana uu u muuqday xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO marka nin dhexdhexaada inkastoo ay ognahay dowladaha reer galbeedka inaana jeclayn dadka muslimiinta ah markasna ay ka soo horjeedaan haddana hadalhaynta afkiisa waxa ku badnayd dowladda Turkigu inay mudan tahay in lagu ixtiraamo amnigeeda gudahana aan la faragelin sidoo kale haddiiba cadow duulaan ku soo qaada ama ay weeraraysana waajib ay tahay ka saaxiib ahaan iyo xubin ahaan in garab la siiyo.
waxaan ognahay dawladda Turkigu markay garab uga baahato gaashaanbuurta NATO ay ka tirsan tahay inaanay garab degdeg ah ka helin halka Ukraine oo aan ka tirsanayn gaashaanbuurta NATO ay yihiin reer galbeedka kuwa maalin walba lacag iyo hub ku sii wada. Waxaana dagaalkan Ukraine aynu ka faa'iidnay inkaa sarreynta midabku weli adduunka aanay ka dhammaan, cunsuriyaduna ay tahay mid maraysa meesheedii ugu sarreysay. Waxaan ognahay dalal badan oo Afrikaan iyo adduunka kale inay dagaalo noocan ka daran ku jiraan, haddana dowladaha adduunku ma aha kuwa ugu soo gurmada sida dowladda Ukraine loogu soo gurmaday. Marka aad fiiriso Yurub iyo dalalka reer galbeedka, meel kasta waxaa laga furay sanaadiiq lacag loogu ururinayo Ukraaniyiinta. Keliya waxa intaa loo sameynayaana waa iyagoo dad caddaan ah, haddana Kristaan ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inaanay NATO ogolaan karin marnaba in Ruushku ku guuleysto dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Waxaana ugu baaqay dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO inay ku qasban yihiin inay dhinac istaagaan dowladda Ukraine ilaa iyo dhammaadka dagaalkan, taasoo macnaheedu noqonayo waa inaynu sii burburinaa inta Ukraine ka hartay. Maxaa yeelay caqliga bini'aadamka waxaanba u muuqan Ukraine dagaal laga sii wado faa'iidada laga gaarayo. 12 milyan in ka badan oo Ukraaniyiina ayaa waxay yihiin kuwa maanta dibadaha wareegaya dalkoodiina ka qaxay. Sidoo kale Ukraine waa dalka keliya uu ku fashilmay inuu soo saaro liiska dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkiisa, waxaanay ogeyn inta qof oo ka dhimatay. Maalin walbana waxaa la helaa meydad cusub, haddana reer galbeedku waa kuwo weli sii taageersan in dagaal laga sii wado dalka. Inkastoo reer galbeedku ay yihiin kuwa dagaalka jecel markastana lacag ku bixiya, haddana dhibaatada ugu weyn Ukraine waxay ku qabtaa waa madaxweynaheeda oo isagu markasta ka codsanaya dalalka inay hub degdeg la soo gaaraan. Shirki gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen magaalada Madrid ee dalka Spain waxaa si fogaan arag uga soo qaybgalay madaxweynaha Ukraaniyiinta, isla durbadiina waxa uu hadalkiisa ku bilaabay inay la soo gaaraan hub casriya dhaqaalaha. 7 dal ee adduunka warshadaha ugu horumarsan maalinimada shalayna shirkooda ugu soo gabagabeeyay dalka Jarmalka waxay sheegeen inay sii cunaqabateynayaan dowladda Ruushka shidaalka ay dhoofiso. Waxay sheegeen inay ka wada shaqeynayaan inay la xiriiraan dowladaha adduunka oo iyagu weli ka gata shidaalka dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykankana waxa uu shan shirkadooda cusub oo laga leeyahay dalka Shiinaha ku daray liiska shirkadaha madow aan lala shaqeysan karin, shirkadahaasi ay dowladda Mareykanka ku eedeynaysa inay caawiyaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Inkastoo aanay soo saarin magacyada shirkadahaas, inkastoo aanay dowladda Mareykanku soo saarin magacyada shirkadahaas, haddana waa kuwa uun afka ay ka sheegeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fuma Kashida waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay siinayso $100 milyan oo gargaar bini'aadanimada dalka Ukraine. Sidoo kale dalka Kanada ayaa ballan qaaday $112 milyan iyo $700,000 in la siinayo dowladda Ukraine, taasoo markana ay u adeegsanayaan gargaarro bini'aadanimo. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta ay ahayd maalintii 120-aad ee duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka lay garaya laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidiin.